قبلها هلك حد الجيران وهو هدي العقا سيسو وحد نقنيسا داهير وا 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 وغتين اما واركتين ان قبل بدن اي دحان اني وحان قبا داهير مره مره وانا نقدو داهير بس عباس هو وحو ويدينيا غلبت سؤال اه ان هدي اي جيرتو غبر خيري اللي كدخيهو ما لا يابا ان اد بيل سيسو بيل ولا ان هرت لا يابا ميشا بيمادو هرت ما لا يابا تاسان كو شيغيا ان قبلها هلك حد الجيران وهو هدي العقا سيسو waxaad u noqonaysaa daahir waa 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 ogaateen ama waa aragteen in gabdh badan ay dhahan aniga waxan qabaa daahir marka mar weyn aan noqdo daahir ayaan isku qasbay inaan ka qararno oo aanan wax u siin waygoor waxaan ahayn daahir wala dambeer ahayn laakiin hadda waxa waa waan duudnay nusdoonar ma siin aniga laakiin gabdh xiriireed ka dhaxeeyo dabcan way isjeceshiin rajadan waxay tahay nolol dambe iyo mustaqbal inaad iska leeyelataan sababta ugu diidaysa maxay tahay horta walaal waxa waa xiriirka iyo jacaylka waa maalay yacli xiriirka ama jacaylka dhabta ah wuxuu iimaanayaa markaas guursataan inta ka horeysa nusdoor aniga iga socday gabar uma aadayso taasaan ku dhiilaa horey uma bixisay lacag haddaan ugu sheegaa nusdoor iga socda ama jeebkayga iga soo baxday inaan gabar sii ma laga yaabaan ku dhahay haddana ma soo wado waayee dhankaaga gabdhi xiriirkeeda ka dhexeeyo haddii ay ka jabweyn tahay iyada ma ka cusan lahayd inay biil meel ku saarto horta wax waa aragnimada taas kuma jirto in gabar adiga aa qabto ama xiriir nagala dhexeeyo inaan lacag weydiiso haddii ay jeeb weyn tahay iyo haddii ay jeeb yar tahayba inaan wax weydiiyo ma jeclaani waa ka waxay ii soo garato waan ka qaadanaa laakiin inaan weydiiyo waxba aragnimadeeda hoos u dhigaysaa taas anigana ma siin lahayn mana weydiin lahayn ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس